bal markan aynu eegno wadanka Afghanistan halkaasii oo laba bilood kadib markii ay xukunka qabsadeen kooxda Taliban oo wadanku qarka u saaran yahay in gabi ahaanba uu burburo waa dhaqaalaha wadankaasi shalay dalalka qaniga ah ee isku yiraahdo G20 ayaa kulan yeesheen waxay si gaar ah u doonayeen inay uga hortagaan dhibaatada dhaqaale inaanay isku bedelin masiibo bini'aadnimo oo wadankaasi ka dhacda shirka oo dhinaca online-ka ku dhacay ayaa waxa uu yimid kadib markii qaramada midoobay ugu baaqday hoggaamiyasha caalamka in ay balaayiin dollar geliyaan dhaqaalaha Afghanistan ilaa hadda lacagta la helay ayaa ku filnayn oo kaliya waxa ay wax u tari kartaa dawooyinka iyo cuntada degdeg ah in loogu iibiyo madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in gargaarka la sii marsiinayo hay'adaha samafalka ee madaxa bannaan oo aan si toos ah markaasi loogu dhiibin buu yiri kooxda talada haysa ee Taliban hadaba ballanqaadyada ilaa hadda la sameeyay ayaa waxaa ka mid a midooda yurub oo bixinaya $1 bilyan oo la siinayo dadka reer Afghanistan dalalka deriska ah ee qaxootiga qaabilaya iyada oo markaasi hadlaysay kulanka kadib ayaa hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel waxay sheegtay inaan la ogolaan doonin in Afghanistan ay markaasi noqoto meel jaanta rogan ah waxaan filayaa in dhammaanteen faa'iido noogu jirin in nidaamka maaliyadda Afghanistan uu burburo sababtoo ah taasi waxay ka dhigan tahay in gargaarka bini'aadanimada aan mar dambe la bixin karin halka laga tilmaan qaadan karo ma sahlana laakiin lama daawan karo in 40 milyan oo qof ay fawdo ku noolaadaan koronto la'aan iyo inuu nidaamka maaliyaddu burburo maaha arrin beesha caalamku ay daawan karto shirka Taliban ayaa waxa ay markaasi ka sheegeen in isku day kasta oo lagu wiiqayo dowladooda iyadoo la cunay qabateenayo in ay saameyn doonto bay yiraahdeen amniga caalamka isla markaana uu sababi doono dad badan in ay tahriibaan waxay doonayaan in dalalka deeqda bixiya ay ka qaadaan cunay qabateenta si bangiyada wadanka Afghanistan ay u shaqeeyaan isla markaana loo bixiyo lacagta dadka shaqaalaha la siiyo hadaba waa sidee xaalka liita ee wadanka Afghanistan haddii aynu eegno tirooyinka in qaramada midoobay 18 milyan oo dadka wadankaasi Afghanistan ayaa waxa ay ku tiirsan yihiin gargaar degdeg ah 93 qoysaska wadanka Afghanistan wax ay haystaan oo cunno ah oo ku filan ma jirto in ka badan kala bar caruurta wadankaasina oo ka yar 5 sano waxay qarka u saaran yihiin macluul dhinaca kalena adeegyada aasaasiga u ahaa wadankaasi ayaa iyaguna waxa ay qarka u saaran yihiin in ay burburaan sida ay sheegayso hay'adda qaramada midoobay hadaba wariyaha BBC-da yogita limaye oo ku sugan kabul ayaa waxay haysaa faahfaahinta ku saabsan xaaladda gudaha ee wadanka Afghanistan iyadoo xukaayaha guud ee qaramada midoobay uu digniin adag diray xaaladdan waxay noqon kartaa mid dhista ama burburisa dalkan haddii bulshada caalamka si deg deg ah wax ugu qaban weydo mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadi doona 18 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah 15 Agoosta ka hor waxaan halkan kula kulamnay dad dhul bannaan degan oo aan haysan hooy wax ay cunaan ama biyo nadiif ah oo ay cabaan fayadhowr iyo daawooyinna ma aysan haysan hadda xaaladda way kasii dareysaa jiilaalka ayaa soo dhow weli waxaa jira dad sidan oo kale ah oo bannaanka jooga waxaas oo dhanna xasilooni darrada ka jirta dalka ayaa u sabab ah arrintan waa mid aysan cidna rabin inay dhacdo dhibaatadan waa mid laga rabo inuu caalamka isugu yimaado oo la xalliyo sidee u gaari karnaa dadka Afghanistan kuwaas oo caawinaad u baahan iyadoo mucaawanada loo geynayo aysan ku dhicin gacmo qaldan ama si qaldan loo isticmaalin